madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Master Alusagan Abasanjo oo imikana gudoomiyaha hay'adda Brain Trust Foundation oo ka shaqeysa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta nidaamyada caalamiga ah oo xarunteedu tahay dalka South Africa oo wadanka ku yimid martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid madaxweynahani, waxaana warbixin guud ka siiyay marxaladii kala duwanaa ee soo martay Soomaaliland iyo waqtigan halkay maraysa. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in shacabka Soomaaliland xasuusan yihiin guddidii xaqiiqda raadiska ahaa ee Midowga Afrika u soo diray 2005-tii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika xilligaas si ay uga sameeyaan warbixin la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland. Maanta uu ku sugan yahay Soomaaliland ay guud ahaan indhaha jamhuuriyaddu muddo 28 sano soo eegayeen madaxda iyo siyaasiyiinta odayaasha Afrika ee uu ka midka yahay, kana dhur sugayaan sidii Afrika uga heli lahayd waxay ka mudan yihiin oo aqoonsi ay ka helaan Afrika inteeda kale beesha caalamka. Geesta kale, harima sharafeed ayuu madaxweynaha Soomaaliland u sameeyay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, kaasoo ay ka soo qayb galeen shir guddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada madaxda asxaabta qaranka. Saddexdii madaxweyne ku xigeen ee Soomaaliland soo maray, wasiire iyo hadoor kale oo reer Soomaaliland. Munaasabadan harima sharafeed ahayd oo ahayd mid lagu sharfeeyey booqashada uu dalka ku yimi madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey, loogu mahadnaqayo madaxweynahaasi, isla markaana lagu sharaxayo horumarka ay Soomaaliland gaadhay. Madaxweyne Alusagan Abasanjo oo xukunka dalkiisa hayay intuu dhaxaysay 1999 ilaa 2007, isla markaana Midowga Afrika hogaminayay intuu dhaxaysay 2004 ilaa 2006, ayaa safarkiisan waxa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmood isagoo booqan doona xafiisyo kala duwan oo dawladdu leedahay.